militariga turkiga ayaa bilaabay duulaan dhulka ah ay ku beegsanayaan waqooyiga suuriya saacada kadib markii ay diyaaradihiisa iyo madaafiicda goobtaasi duqeeyeen deegaano ay ka taliyaan xoogaga kurdiyiinta ciidamada turkiga oo kaashanaya jabhada suuriyaan ah ayaa galay aaga bariga webiga furaad sida ay sheegeen saraakiil turki ah madaxweyne rajab tayib erdogan ayaa sheegay in ujeeddada howlgalkani ay tahay samaynta aag ammaan ah oo laga sifeeyey xoogaga kurdiyiinta deedna xoogaga kurdiyiinta ee garabka u ahaa maraykanka ayaa wacad ku maray inay iska caabin doonaan duulaankaasi duulaanka turkiga ayaa bilowday maalmo uun kadib markii uu madaxweyne trump ciidanka maraykanka ka saaray deegaankaasi wararka weerarka ka dhacay taasi oo u muuqatay inuu ogolaanshasiiyey xukuumadda ankara madaxweynaha mareykanka donald trump ayaa dhaliilay weerarkaasi isagao ku tilmaamay mid uu ka dambeeya fikir xun britain iyo faransiiska ayaa codsaday in golaa aaeqaramada midoobe oo kulan deg deg ah ka yeesha duulaankaasi halka madaxda guddiga yurub jenklud janker uu ugu baaqay turkiga inuu hakiyo howlgalka military xoog hayaha guud ee nato genes sleten ayaa sheegay in walaaca ammaaneed turkigu muujiyay uu yahay mid saxa balse uu filaya in dalkaasi uu isxakamayn doono xoogaga kurdiyiinta ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan in ka badan labiyo toban kun oo qof oo lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka isku magacaabayowlada الإسلام كي كاضية محابيس أو كحر تضبح تضبع وحا كامدة أفركون أو شيشيا عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد هدود وركي ستار تيفي